waxaa maanta qutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed dhalinyarada u dhaaratay dalka kan inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhul cusub oo laga xoreeyey nimankaa nabadiidka ah ee samadiidka ah ee diinta khaldan ummadda ku laynaya guushaasoo hawlgal iyo tababar iyo isku duwid muddo a qaadanaysay. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaanu hambalyeyno inaanu maanta furannay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada koonfureed, haddana aanu ku siqsiqayno wiigaga soo socda inta hartay. Waxaanaan marna ilaaweynin in nimanka marin habaabsan ay u soo noqdaan sida kuwa yaryare maanta u dhimanaya dalkooda inta ku daydaan ay dalkooda iyo diintooda dib ugu soo noqdaan, ajnebiga marin habaabinaya ay ka waantoobaan, maxaa yeelay ma doonayno in waxyeel la soo gaadho qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo reer dhalay oo soo korsaday. Waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalida meelay joogtaba ay ogaato dalka kan iyagaa leh, iyagaa ku dambayn doona, ajnebi wuu iska tegi doonaa, wuxuu noogu fadhiyaa annaka ma jirto. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaan rabaa inay kuwa madaxa laga waalay ee muxuu ahaa meelaha ku qarxinaya laynaya hooyooyinkood, walaalahood, gabdho iyo wiilal, kuwii iskoolka u socday, macallimiintii, dhakhaatiirtii, inay ka waantoobaan, ku soo laabtaan dalkooda. Haddii dhibaatada ay sii wadaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa iyaga laaleeg oo u tababaran oo muxuu ahaa u dhimanaya dalkooda inay joogaan inay ogaadaan. Sidaad horeyba uga warhayseen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha u dheegla keliya, magaalooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo ka saareen dadkii nabadiidka ahaa. Hadday ahaan lahayd Ceelsaliini, hadday ahaan lahayd Caanoole, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Bariire, aw dheegla haddaad maqasheen Saaka, kuwa kalena ka dambayn maayaan. Markaasi warka haddaad maqasheen warkaasi waa war jira, waa wax xeelad iyo tababar iyo hanti iyo caqli lagu fuliyey, waana ku guulaysteen. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo abuuray inay badbaadiyaan naf. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looma abuurin inay dad laayaan, waxaa loo abuuray inay naf badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan kuwa doonaya inay gardarro ku dilaan oo xaqdarro ku dilaan oo diin xumo ku dilaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ciidamada garab la istaago, in meeshay tagaanba laga daba tago, in meeshay degaanba laga dego, isii dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay, qofkii wax wanaagsan sameeya waa la gacan sii jiray, waa la ammaani jiray, waa loo tegi jiray. Waxaanu ka sugaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u hambalyeeyaan, garab istaagaan dhallinyaradaas u dhaaratay dalkooda iyo diintooda inay difaacaan.